tartan aqoonaadka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa maanta lagu qabtay xarunta TV-ga Africa Cable ee magaalada Jowhar, waxaana ku tartamayay 2 kooxood oo kala ah SYL iyo kooxda Al Jazeera, waxaana guusha ay ku raacday kooxda SYL. Warbixintaasi waxaa soo koobaysa Xamdi Abukar Xasan Xamdi Dhool. Waxaa maanta galay wejigii koowaad wareegiisii 2aad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee ay taabagelinayso warbaahinta CTF Muraadi ah magaalada Jowhar, waxaana maanta ku tartamayay garuubada SYL iyo Al Jazeera Group oo labaduba ka dhisan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle, iyadoo maanta tartanka uu ku duwanaa tartamadii hore ugu dhici jiray xarunta idaacadda CTF ee magaalada Jowhar. Waxaana gudoomiyaasha labada gruub Al Jazeera iyo SYL ay ka dhiibtay aragtidooda tartanka maanta dhacaya, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin isla markaana ay soo dhaweynayaan. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Seexan Abubakar. Tartanka waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo, waxaan rajaynayaa guul insha Allah. Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda CTFM agaasimaha iyo gudoomiyaasha iyo nabadoonnada. Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay tartanka ee soo qaban gaabisay CTFM CNN. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin gari laba qofka ma wada qosase, laakiin tartanka dhinaca uu dhexda arki doonaa ayaa dhaba. Kadib markii uu soo gabagabaabay tartankii u dhexeeyay SYL iyo Al Jazeera Group ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta CTFM, waxaana 3 dhibcood qaaday gruubka SYL, iyadoo labada gruub maanta ay ahaayeen kuwa si weyn u dadaalaya islamarkaana kala dhicin labadaasi gruub, walow uu nasiibka raacay gruubka SYL oo 3 dhibcood qaadatay. Maanta waxaa fudud ay saray Al Jazeera Group iyo SYL Group, waxaana su'aaluhu ay noqdeen sida: Al Jazeera Group su'aasha koowaad waa ay ka jawaabtay, tii 2aad waa ay qalanday, tii 3aad waa ay qalanday, tii 4aad waa ay qalanday, tii 5aad ayay ka jawaabtay, iyo tii 6aad waxaana ay heshay hal cabo oo ka faa'iidaysi ah oo ka soo fakatay kooxda SYL Group. Sidaas darteed 7 dhibcood ayay heshay. Sidoo kale waxaa maanta su'aashii 2aad qaladay SYL Group oo su'aashii 2aad qaladay, way laalaabteen marba haddii 2 su'aal oo qaldan ay arkeen way quuseen, su'aashii 3aad haddana ku dareen way qaldeen. Laakiin hal su'aal oo ka faa'iidaysi ayaa neefta u soo celisay. Su'aashii ka faa'iidaysigaasi kadib waxa ay ka jawaabeen su'aalay xaq u leeyihiin, su'aal kale oo ka faa'iidaysi ayay ku darsadeen, haddana waxay ka jawaabeen su'aashii 5aad iyo su'aashii 6aad. Sidaas darteed waxay ku heleen 8 dhibcood oo kooxda Al Jazeera Group hal dhibic oo kaliya oo ka faa'iidaysiya ayaa looga qaaday, waxaana ay ka dhigan tahay in SYL Group ay yeelatay 3 dhibcood oo markaasi ah tartanka ay ku badisay kulmis. Iyo SYL Group ayaa hadda 3 dhibcood leh, waana koow oo tartanku waa iswada arki doonaan kooxaha. Goordhow waxaan ku dhawaaqi doonaa labada kooxood ee maalinta berriya tartami doona, hase ahaatee kooxuhu sidooda ha u fadhiyaan. Maahan markii ugu horeysay oo tartan noocan oo kale ay qabato warbaahinta CTFM, iyadoo ayna xusid mudan tahay in tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ay qabanayso warbaahinta CTFM ay taabagelinayso isla warbaahinta CTFM ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle. Xamdi Abukar Xasan, Africa Cable TV, Jowhar.